badanahay bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa ee maalinkii shalaahayd laga furay ee hadda waxa garabkayga taagan adna aadan Ismaaciil markii hore aad soo dhaw waxaad ku aragtay mise maxaa ku cusub bugfeerka de horta horumar baa ku cusub kuma cusbayde oo tarmaya waa markii 14aad ee bandhiga la dhigo marba waxba la sii kordhiya dadka ka soo qayb galay way sii kordhaan bugaagta la soo bandhiga way intii way ka sii bataan waxyaabaha cilmi baarista la sameeyay ee intii ki hore yeelay imka u dhaxeysay la sameeyay baa la keenaa marka isbeddelku waxa weeyaan wanaag tarmaya ayaa isbeddelku waa kaas marka waan ku faraxsanahay iyo cadadka dhalinyarada ee soo kordhaysa ee ka soo qayb galaysa jaamacadaha ka soo qayb galaya ee dadka shisheeyaha ee dalalka kale nooga imanaya ee ku soo dhiiranaya ee ku soo kordhaya inay Soomaaliland yimaadaan marka khayr baan arkaa horumar wanaagsan baan arkaa waxaan ku faanaan arkaa wax umadeena iyo dadkeena khayr waa ayaan arkaa maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxmiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaaliya sida mobile wifi geel ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 4 gees. Nasiib wanaagsan. Qoonmaal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato ashar diini ah oo af Soomaaliya Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir 1 eber 1